halkan waa qayb ka mid ah laamiga weyn ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland dhexmara. Ayaa dowladdu hoose ee degmada Garoowe waxay ka wadaa banayn iyo dayactir ay ku sameynayso ganacsiyada iyo goobaha soo galay laamiga si maalmaha soo socda ay shirkadda ku guuleysatay mashruuca dhismahan ay u bilowdo dhismaha wadadan. Shacabka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaana hab isku tashi ah ku dhisay wadadan oo u dhaxeysa Hotel Curbo iyo waliba barxadda weyn ee magaalada Garoowe kana kooban 2 kilometer, maadaama wadadan ay ka mid tahay wadooyinka ugu waaweyn halbowlaha u ahna magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Si kastaba, bilowga dhismaha qayb ka mid ah laamiga weyn ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa la filayaa in la bilaabo maalmaha soo socda. Bulshada Garoowe ayaana baahi weyn u qaba isticmaalka wadadan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Home Cable TV, magaalada Garoowe.